siyaasiga Cabdullaahi Galjiro kamid ee siyaasiyiinta kala duwan ee reer Soomaaliland isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland ayaa maanta waxa uu si rasmi ah shacab ka qaaday inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. Siyaasiga Cabdullaahi Galjiro ayaa ka waramay asbaabaha uu xushay inuu ku biiro xisbigan, sidoo kale waxa uu dhaliilo u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaliilay in waqti xaadirkani ay lumisay midnimadii bulshada kala duwan ee reer Soomaaliland. Siyaasi Cabdullaahi Galjiro oo ka hadlay arrimahaasi waxa uu yiri: waxa kaloo aan yar meesha ka saaraya erayga la yiraahdo siyaasi madax bannaan intaan halkaas soo lugeynayay baa ugu dambeysay wixii marka laga bilaabo wadaniba. Waxaan leeyahay xisbigan waxaan ugu soo biiray waa magaca la yidhaaho marka laga tago wadani la yidhaah rajada shacab, rajada shacab. waxaan leeyahay walaalayaal, idinkeedi maayo idinkale idinkumaan ogeyn ana la ilu maayo calool xumo iyo cadho iyo ciilaan cigu qabo la ilu maayo. Reer wadanina kuma ogeyn markaa. Reer wadanina waxaan ku ogahay inaanay u ogolin dulqaadka doqonimo, aanay u ogolin kogi. Waxaan ogahay inay calool xaday yihiin. Waxaan ogahay inaanay mar kasta u taagnay hadday calool xumo wax tarayso oo ciidda qaba wax tarayo. Madaxweynaha maanta joogu tari lahaa labadii sannadood waxaynu ku jirnay waa garansanaya, garraynu male, waan dagaalamaya, waan iska celinaya. Maanta idin kale idinka filmaaya ana idin mawo. Waxaan idiin wadaa inaan idinla galo halganka odhanaya wadanka waxaynu ku soo celinaynaa xorriyadiisii hadalka, waxaynu ku soo celinaynaa xorriyadiisii ganacsiga, waxaynu kala dagaalamaynaa cudurrada, waxaynu kala dagaalamaynaa aqoola'aanta, waxaynu raadinaynaa ictiraafka wax allaale wixii wala midnimada ummadda oo waa ka shaqaynayseen hore. Imi kala annaga aan idinka noqdo xubin idinkala shaqaysaan idinla imaaya. Waxaan ku soo gabagelinayaa ummadda Soomaaliya kulligeed, xusbi kastaan ahaanay wadan baa naga dhexeeya, dan baa naga dhexaysa. Dhowr wax aan ku kala aan iska daynin inaynu hadallo isku gubno oo aan calool xumo iyo wax kala jirayn aan iska ilaalin. Waa Khaled Bakayle, wararka fogaanta ragga xorta ee Star TV, Burco.